ammaanka ee qaramada midoobay ayaa shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan doorashooyinka dalka iyo fashilka ku yimid wadahadaladii ka socday teendhada afsiyooni. Kulankani waa hamid albaabada u xidhnaayeen ayaa waxaa marka hore warbixin looga dhageystay argagargaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Zwan. Kooxda dib u kulan ayaa ka hadlay xaaladda soo korodhay iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Ugu horreyn, golaha ammaanka ayaa shaaciyay in xalka kaliya uu ku jiro in dib loo soo celiyo wadahadaladii doorashooyinka ee ka socday ee magaalada Muqdisho, balse ma jiro bayaan wadajir ay soo saareen 19 xubnood ee golaha ammaanka. Dariiqa kaliya ee France Soomaalida waa in dib loogu bilaabaa wadahadalada doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-kii bishii December, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ergayga Norway ee golaha ammaanka. Sidoo kale, safiirka India ee qaramada midoobay ayaa dhankiisa qoraal kooban uu soo saaray kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, isagoo soo bandhigay ilaa 4 qodob ay ka mid yihiin in dowladda federaalka iyo maamulka ay ku laabtaan wadashooda hadalka in la hirgeliyo heshiiska 17-ka bishii September 2020-kii iyo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo in caqabadaha siyaasadeed ay dhiirigeliyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada 4 iyo inay soo dhaweeyaan dadaallada Midowga Afrika. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay Soomaaliya ay gashay waji kale oo siyaasadeed kadib markii golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ansixiyay muddo kadib loo sameeyay madaxweynaha dowladdaasi Mudane Maxamed Cabdullaahi Farato, taasi oo gaaraysa muddo 2 sano ah, waxaana si weyn uga horimay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa hore u sheegay inaysan taageeri doonin doorashada hal dhinaca, iyo sidoo kale muddo kadib hore dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay gashay walaac xor leh iyo qalalaase laga cabsi qabay inuu dhiig badan ku daato. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxa banaanaystaan.